booliska u qirtay ee u tagto tiraahdo aabbahay iyo aniga ayaa wada dilnay hooyaday. Markii la weydiiyey bal sababta ay u dileen, waxay tiri aabbahay wuu iska oohiyey, wuxuu yidhi waan isdilayaa, soo ima jeclidaa, adduunka waan iskaga tegayaa, waxaanan iskaga tegayaa hooyadaa dhibta igu hayso. Waad ogtoon khasaarahan ku jiro, $6,000 baa bil walba laga qaadaa, caawaan isdilayaa anigu. Waan ku soo booday, tiri waxay tiri aabbo aabba haisdilin, aabba haisdilin. Wuxuu yidhi waxaan keliya oon isku dilayaa oon ka badbaadayaa adigoo hooyadaa dhibtan igu hayso, waxaanoo hadal iyo booliiskan dacwada igu hayso, aan wada dilno oo halkaa ku baxdo, aan loo guuriyo taaha la hubsado ayaanu idin leenahay. Waxay jirtay gabar iyaduna iyadoo berbera degan, nin xanuunsan oo 20 sano halka ku xanuunsanay, la yidhi haddii loo guurin lahaa wax wanaagsan buu noqon lahaayo, isku degi lahaa, xun buu dhalayaa ha loo guuriyo. Habeenkii loo aqalgeliyey subaxdii ku xigtay. Ahlan wa sahlan wadagayaal, kusoo dhawaada bartamahad cabdulla uu ku leeyahay youtube-ka annagu xoogga ma saarna siyaasadan iyo qabyaaladan walatee soo yaacaya. Waxaan xoogga saarnaa inta badan bulshada soomaaliyeed, bal inaan ka kabno oon istusno meelo badan. Wadaagay, haddaad ku cusub tahay jaanalkan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe samayso, saaxiibadaana la wadaagto, aad like-na aad saarto, aadna runtii waad ugu mahadsan tahay. Maanta barnaamijkan idii hayaa waa qaybtii taxanaha ahaa ee markaa waxyaalahan ka dhaca caalamka markay noqoto faamiliyada dhexdooda. Waan jecelahay ban qaybo badan inaan ku soo qaato oo la yaabi doontaan meelaha. Maanta waxaan soo qaadanayaa nin la yiraahdo Lloyd iyo Machella. Waxay isbarteen 1989-kii dugsi sare oo ku yaala markaa New Jersey. 1991-kiina way isguursadeen. Waxay isku dhaleen markaa 3 ciyaal ah. iyagoo 3 ciyaal haysta ayay waxay u guureen tuulo yar oo la yiraahdo Corin oo New York u dhow, taasoo shaqo ka bilaabay oo ku taallay warshad samaysa galaasyada ama dhalooyinka ama daaqadaha muraayadaha, haday si kaleba aan kugu dhigo. Michel isna iyaduna tuuladaah ayay waxay ka bilowday inay macalimad ka noqoto college, oo markaa ay labadoodaba dugsi jaamacadda ay soo dhameeyeen ay tuuladaah markaa ay macalimad iyaduna ka noqotay. Ninkan odayga ahaa shaqada markuu waday ayuu runtii wuxuu bilaabay caruurtiisa 3 hablood inuu aad iyo aad u kontrolo, inkastoo gabadha dhexe uu aad ugu dadaali jiray, uu geyn jiray ciyaarahan shiiga ama barafka lagu soo boodo ayuu geyn jiray. Hase yeeshee 3 hablood ayuu physically weliba xagga quwadda ee gacanka hadala ayuu u geysan jiray hablaha, taasoo maskaxda iyo dagaal gacantaba uu ku waday. 2007-dii ayay Michela waxay la hadashay waalidkeed, waxayna u sheegtay dhibaatada uu Lloyd ku hayo iyada iyo caruurtaba. Waxaa laga soo warinayaa inuu aad ugu daraa xaaska oo ahaa Michel oo weliba la shaqeynaysay. Hase yeeshee 2008-dii ayuu maalin subax ah qalabkiisii, gurigiisii, alaabtiisii inuu qaatay, iyadoon la ogeyn guriga laga maqan yahay, buu wuxuu u guuray New Jersey isagoo la waayey, lagana waayey gurigii, meel uu ku dambeeyna la garan waayey. Markaa wuxuu ku sameeyey cut off family oo dhan ayuu halkaa ku xiray. Si haddaba ay loo soo helo oo ay booliiskii inay la kulantay iyo dad weynihii ayaa waxa la ogaaday in ninkaasi New Jersey degan yahay, gebigoodaba caruurtii iyo xaaskiiba uu halkaa ku xiray. Waxay markaa dalbatay bal inuu ka caawiyo waxa afka qalada lagu yiraahdo child support, oo markaa 3 hablood oon markaa qaan gaarin in uu ka qayb qaato hadday noqon lahayd waxbarashadii, qarashkii waxbarashada iyo qarashkii lagu noolaan lahaa. Wuxuu markaa isna isku dayay in gabadha dhexe uu qaato, iyadoo uu la sheekaystay, uu yiri aabbo dhibaatay kugu haysaa hooyada, aniga ila noolow oo ii kaale, wax walbanaana ku siinaya. Waad garan kartaan sida la soo warinayo hooyo keligeed oo 3 caruur ah markaa dhibta ay taagnayd, waxayna taa gabadha dhexe istuustay markaa inay aabbaheed u wareegto. Aabbaheed bay u wareegtay. Waxaa jirtay markaa gabadha ugu yar oo 14 jir ah, waxaa haysatay Michela. Waxaa soo hartay gabadha weyn oo iyadu meel gooni ah degtay oo buuqan oo dhan. Sidaasay markaa ku wada joogeen oo dhibtaasi ay wada socotay. Hase yeeshee
madama gabadhan yar ee 14 jir tahay ayaa waxa lagu xukumeeyay inuu bil walba u bixiyo $6,000 oo siiyo Michelle iyo gabadha yar. Maxkamad ayaa socotay sanado fara badan, weligeed Michelle maxkamadda kamay baaqan. Ayaaluhu isku dayay waxa ka mid ah inuu ka dacweeyo booliska Michelle naftirkeeda oo yiraahdo maaha hooyo wanaagsan, mana u qalanto in la hayo, isagoo markaa ka cararaya inuu bixiyo kharashkan $6,000 ee lagu soo dalacay bil walba, ayuu dembiye badan iyo dacaayado badan ka sameeyey, taasoo runtii dad fara badan ay la yaabeen booliisku, laakiin mar walba uu diiwaan gelinayay hadallada ninkan uu ku dhaqmayo, siduu markaa uga maarmo bixinta lacagtan uu inan taayar siinayo uu isleeyahay adiguna la soo wareeg taa 14 jirka. Haddaba waxaa la soo gaaray maxkamadii August 26, 2017, markii maxkamadda la miyimid ayaa waxaa laga waayey Lloyd inuu meesha joogo, kadibna kayskii waa la laaday, waxaana lagu laaday maadaama uu maqan yahay ayaa waxaa laga joojiyey inuu kayskaasu sii socdo, diiwaangelintiina halkaasaa lagu masaxay. Waxaa dhacay haddaba 8 August 2017 ayaa Michelle, gabar ay saaxiib yihiin hooyo ah, ayaa waxay ka codsatay bal inay gabadheeda kaxayso oo ay u kaxayso ciyaaraha ay ku ciyaaraan ee barafka ah, markaa iyadoo gaari sidata ay kaxayso iyadoo doonaysa inay iska nasato. Michelle saaxiibteed oo gurigii timid oo istiri kaxee inantan yar ee 14 jirka ah ayaa daaqadii laga furwaayay albaabkii, kadibna daaqadii bay eegtay muraayad weyn oo albaabka horteeda ku yaalla, taasoo waxay ku aragtay Michelle oo dhulka taala, markiiba way naxday, cid kalena marka guriga ma joogto, booliiskii bay waaday, taleefan bay u dirtay. Halkan waxaan ku arkayaa qof jiifa ayay markaa booliiskii taleefan u dirtay, booliis baa markiiba yimid albaabkii uu jabiyey, wuxuu eegay Michelle, Michelle waxay garteen inay dhimatay, waxay kaloo sheegeen oo halkaa ka yiraahdeen inay u badan tahay inay gabadhanu isdishay oo isdardashay ayay markaa halkaa ka yiraahdeen. Waxyaalaha cajiibka markii gabadh yar ee 14 jirka la weydiiyey meesha ku maqnay, waxay tiri waxaan aaday iyaduna oo aabbahay oo magaalo kale atuulo aan ka fogeyn degan ayaan u tegay. Sababta u tagtay markii la weydiiyey waxay tiri hooyadeeda igu yar xanaaqdayo, markaasaan iskaga carareen waxaan aaday gurigii aabbahay iyo walaashay ku noolaayeen. Halkaa markay maraysay ayuu baaritaan lagu sameeyey kale oo ka duwan, waxaa la helay in qoorta xagga dambe bir weyn looga dhuftay, laakiin weli booliisku wuxuu kala saari waayey birta ayaa ku dhuftay iyo siday u dhacday. Lloyd ayaa markiiba loo yeeray, waxaa lagu la weydiiyey meeshuu ku maqnaa saacadaha, wuxuu yidhi aniga iyo inantayda weyn ee la yiraahdo Nurel inaanu hoteelkaas aan deganayn waqtigii 2 cisho ka hor aanu u nimid meesha inaanu ka qayb galno dacwadii maxkamadda. Hoteelkii baa la baaray, 4 iyo 2 cisho ayay hoteelkaa deganaayeen. Waxaa la isku dayay kale in hoteelkaa la ogaado mobiilkiisii meesha uu yaalay, saacadihii iyo waqtigii uu mobiilku yaalay. Markii lagu xiray qaybta satellite-ka ee soo jiida mobiilada meesha ay yaaleen, wuxuu sameeyey mobiilkii wuxuu uga tegay hoteelka inuuna hoteelkaas mobiil ka bixin. CCTV-gii markii la qabtay oo la eegay, waxaa la ogaaday inuu saacado badan ka maqnaa albaabka waqtiga uu ka baxayay isaga iyo inantiisu, iyo waqtiga ay soo gelayeen iyo meesha ay ku maqnaayeen. Waxay yiraahdeen cashooyin kala duwan ayaa halkaa isku raacnay, marnaba dharkii uu watayna iskama bedelin. Booliisku mar walba wax kuma helin markaa wax sidaa u weyn oo ay ku xukumaan ama ay ku xiraan ninkan kuma helin. Wuxuu kaloo weliba dalbaday inuu ogaado sida ku dhimatay isagaa markaa dagaal galaya, waa ninkii intaasoo sannadood ka maqnaa. Waxay sameeyeen markaa waxaa jira caymis ama qofku markuu intaad isqabtaan hadday dhimato ama uu dhinto in la siiyo insurance. Waxyaalaha kale booliiska ogaadeen waxaa ka mid ahaa inuu $100,000 oo minus ah oo dollar uu ku jiray, bil kastana uu bixinayay $6,000, meelo badanna uu ka yiri ma awoodo $6,000 ee la iga qaadayo uu ku yiri. Hase yeeshee mar kale booliisku kuma hayaan wax cad way ku xukumi karaan, kuma hayaan. Maxaa dhacay haddaba? Yaase ka dambeeyey dilmada ah?
waxaa dhacay haddaba wuxuu dalbaday lacagtii insuranceka oo 600 oo kun ahayd waagii ay isguursanayeen ayuu wuxuu ku sii qoray in haddii accident ama dhib kale ku dhacdo in lacag dhabar looga dhigo iyadana sidoo kale waxaa loo soo diray 380,000 oo dollar ayaa loo soo diray goorma la ogaaday haddaba in ninkan uu dilay xaaskiisii Michelle booliisku wuxuu ku xiray inanta taleefankeedii iyo isagaba ayuu wuxuu ku xiray satellite-ka in la dhageysan karo codadkooda taasoo wax badan laga waayey 3 usbuuc ilaa 4 usbuuc la daba joogay hase yeeshee hadalladan ay mar hore kasoo fikireen ay aad u ilaalinayeen kadib waxaa loo yeeray oo gooni loogu yeeray inanta si blood pressure loo saaro inantii senior ayaa loogu yeeray booliiska mar alla markuu ogaaday inantiisa loo yeerayo ayuu taleefano iyo waxyaalo badan u diray isagoo oranaya isilaali waad ogtahay dhibta aniga adigna kada gaartay isilaali ha sheegin hadallada qaar ha sheegin iyadoo sidaa lagu jiro ayaa barasharkii inantii yareyd neural ayaa barashar badani nafsiyan cilmi ayaa barashar badan oo nafteeda ah iyo xanuunkii ay hooyadeed ka qaaday ayay booliiska u qabtay ee u tagto tiraahdo aabbahay iyo aniga ayaa wada dilnay hooyaday markii la weydiiyey bal sababta ay u dileen waxay tiri aabbahay wuu iska oohiyey wuxuu yidhi waan isdilayaa soo ima jeclidaa adduunka waan iskaga tegayaa waxaanan iskaga tegayaa hooyadaa dhibta igu hayso waad ogto khasaarahan ku jiro 6,000 oo dollar baa bil walba laga qaadaa caawaan isdilayaa anigu waan ku soo booday tiri waxay tiri aabbo aabbahay isdilin wuxuu yidhi waxaan keliya oon isku dilayaa oon ka badbaadayaa adigoo hooyadaa dhibtan igu hayso waxaanoo hadal iyo booliiskan dacwada igu hayso aan wada dilno oo halkaa ku baxdo oo ay aniga adiga iyo inantan mar walba kasoo dacwoonaysa 14 jirka aan meel gooliyo ku wada noolaano intaasoo lacaga intaasoo haybada inantii yaraydee 20 jirka ahayd waxay ogolaatay in hooyadeed uu aabbaheed dilo si uu aabbaheed u badbaado waa sidii layihi maskaxda yar marka lagaa xado oo waxaan jirin lagugu guro oo hal dhinac uun wax lagaaga guro oodan dhinaca kale soo ogaanay in dhibta jirta oo dhegta uun lagugu sheegayo heblaa xun hooyadaa baa xun hooyadaa baa sidana oo taa uun maqlayso aad dhinaca kalena aadan ka maqlayn hooyo anigaa ku jeclaa anaa kugu soo rafaaday anaa 9 bilood calaas kugu siday anigaa intaasoo sanadood kula socday hadalkan uu aabbahan leeyahay waxba kama jiro markaa laba dheg haddaad wax ka dhagaysan weydo oy noqoto markaa dhegta aabbaha uu kugu gurayo uu ku tusayo inuu hooyadaa dilo ood ku raacday ayay gabadhiina halkaa waxay samaysay ilaa waa gabar hal dheg wax loogu soo guraye lacag fara badanna uu aabbaheed siin jiray ay tiri ina mari aan isla dilnay aabbaheed baa sidii guriga ugu yimid iyadii baa guriga hormartay albaabka gashay hooyadeed baa ku farxday inanteedii oo u timid oo muddo badan ka maqnayd markii sidaa ugu timid ayaa waxay jirtay inantii waxay jirtay alla aramka guriga ku xirnaa iyo kamaradihii guriga ku xirnaa ayay jirtay si uu aabbaheed usoo galo alla markay intaas samaysay ayaa aabbaheed soo galay Michelle markay aragtay Lloyd oo guriga soo galay xanaan iyo qayro iyo yaab bay samaysay iyadoo isla booliiska wac ayuu ku soo booday cunuhu qabtay qoortan u kala jabiyey kadibna bir ayuu halkaa ugu dhuftay kadibna wuxuu sameeyey xarag iyo wuxuu soo qaaday xarag weyn qoortan ayuu markaa sidaa u kala jabiyey isagoo xaraggiina suray si loo qaato in markaa ay isdishay Michelle iyaguna nolol saacid oo farxad qurux badan ay ugu noolaadaan maanta isbuucii dhaweyto ay intaasoo sannadood 2018 baa la qabtay ilaa iminka uu ku jiray isbuucii dhaweyd baa waxaa lagu xukumay xabsi daa'im inantii oo iyaduna aabbaheed caawinaysay laakiin markii dambe inay u tagtay iska maaragtay emotion qaaday oo xanuun qaaday ayaa waxaa iyada la yiri lagu xukumay markii hore 5 sannadood laakiin iminka waa la sii daayay 1 sannadood oo waxaa lagu xukumay inay community work iyo laga warhayo jaamacaddii waxbarashadii shaqo helimayso meel walba waxa loo rejis gareeyey inay tahay dembiile
inkastoo la soo daayay haddana dee dhibo laba dhibaato haysata hooyadood ee ogeyd in aabbaheed dilay oy ku raacday weliba iyo aabbaheed oo xabsi daa'im lagu xukumay isbuucii dhoweyto. Haddaba maxaanu ka baran karnaa? Waxaanu ka baran karnaa waxa weeye isku tanaasul. Bani aadam baa leeyahay, cidna iskuma keen abuuran aniga adiga. Aabbo iyo hooyo waxa weeye laba qofood oo isku yimid oo is-ogolaaday, ma wada joognaa, ma wada noolaanaa, ilaahay ma isku keen qoray, caruur ma wada korsanaa. Hadday suurtoob weydo si nabadgeli ah oo wanaagsan oo raxmad ku jirto oo dulqaad leh oo ixtiraam leh oo aana rabsha kuugu imanayn, iska moos oo dhibta ha isku soo ridin dhib kale. Dad baa u qaadan doona gaalada waxaa samaysa gaal kuma xirna qofkii ilaahay qalbi boqolaal waxaa jira dad oo bini aadana oon jaar nahay oo wanaagsan, waxaa jira boqolaal xun iyo meel walba ha ahaatee. Markaa wadaage meel walba joogtid dhibaato way jiraysaa, xanuun wuu jiraya, waxaa la jira unfair wuu jiraya, afka qalaad lagu yiraahdo, inaadan been lagaa sheega wuu jiraysaa, inaadan waxaan samayn lagaa sheega wuu jiraysaa. Laakiin waxaa wanaagsan dulqaad, asaa ixtiraam, ismaqal dhegeyso, iyo inaad mar walba tiraahdo berri bay wanaagsanaan. Hadday maanta dhib aad dareemayso ama xaasku dhib kugu hayso ama odaygu dhib kugu hayo ood kala tagteen oo dareemayso culays badan ku saaran yahay, mar walba waxaad ogaataa inaad tiraahdo berri bay khayr noqon, insha allah berri. Maanta hadday dhibaato jirto alxamdulillah, mar walba waxaad ogaataa dad fara badan oo kaa dhibaato fara badan, kaa dhibaato xanuun badan, kaa walwal badan, waxaad ogaataa dad badan oo kaa liita mar walba dhinaca kale ee kaga wada xiro. Markaa wadaaga mar walba waxaad ku dadaashaa inaad tiraahdo alxamdulillah. Maxaana nooga baahan yahay hadaba? Dulqaad, dulqaad, dulqaad iyo weliba dulqaad. Masha allah. Walaalkiin mahad cabdulleh, waxaan noo soo socdaa nin xaaskiisii inuu yiri waxaanu soo casho tagaynaa meel 60 kilomitir ah iyadoo lagu jiro qabowga uu yahay -40, u diiday weliba dadkii caawinayay inay marada funaanada u geliyaan. Meeshii ay ku dhimatay si uu helo $800,000. Shan sano kadib xaaska lagu guursaday ayuu iyadana buur ka tuuray si uu helo $800,000. Waxaan la yaabay markaa labadaaba $800 waa la siiyey, waxaa la yidhi accident bay ahayd. Kii saddexaad ayaa lagu ogaaday markuu iyaduna saa u diri lahaa, dumarow iska eega qofkaad guursanayso, iska ogow, iska ogow. Meelahaan iyagoo kusoo wada xanuunsaday oo jeelal ku jiray ayaa waddanka yimaadaan, maa loo guuriyo? Taa ha la hubsado ayaanu idin leenahay. Waxaa jirtay gabar iyaduna iyadoo berbera degan nin xanuunsan oo 20 sano halka ku xanuunsanay, la yiri haddii loo guurin lahaa wax wanaagsan buu noqon lahaayo, iska degi lahaa, xun buu dhalayaa ha loo guuriyo. Ninkii loo aqbalgeliyey saqdii dhexe ayuu mindiyo la dhacay. Xaq miyaa taasi? Barnaamij baan ka samayn doonaa. Hooyo ama aabbo, ilmahaagu, wiilkaagu hadduu xanuunsan yahay ha ku sirin. Inaan Soomaaliyeed uguba dood garanaysaa. Intaan ku kulmi doono oo walaalkiin mahad cabdulloo idile, aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiinna. Khayr baanan isku ognahay, waa inooyo isbuuca dambe insha allah. Mahad cabdulloo, khayr baan isku ognahay.